Bama Faysal ayaa waxa uu isku bedelay nin dilaa ah kadib markii hadalkiisu dadku ay dhageysan waayeen. Bama Faysal Ted Kaczynski waxa uu ahaa nin xisaabyahan ah oo maskaxdiisu aad ay u fiican tahay. Weligiisu Bama Faysalkani waxaa la sheegaa in waxbarashada iskuul ama maado inuusan ku dhicin, balse marka uu arkay in dadka noloshoodii tiknoolajiyada maalinba maalinta ka dambeysa in si aad ahay u soo galayso, waxa uu ku qasbanaaday in dadka uu ka wacyigeliyo noloshani. Daa'ima Bama Faysalkani waxa uu jeclaan jiray nolosha dabeecadda, isticmaalka waranka iyo aaladaha qadiimiga ah, waayo noloshani casriga ee tiknoolajiyada Bama Faysalku waxa uu arkay in bani aadamka wax qarabi doona intani ay tahay. Waxa uu isku dayay in badan uu dhiso uuro si dadku ugu wacyigeliyo, balse marka uu ku guudaraystay in dadka uu ka dhaadhiciyo in noloshani ay ka baxaan oo nolosha dabeecaddu ay doortaan, marka uu ka niyad jabay dadka ayaa waxa uu bilaabay weeraro isdaba joog ah oo socday 17 sano. Bama Faysalkani qof aqoonyahan ah maadaama uu yahay marnaba FBI-du iyo booliisku uma aysan suuragelin in ninkani ay soo qabtaan. Waxa uuna ka mid noqday Bama Faysalka dadka qabashadoodii oo keliya ay ku baxday malaayiin doolar. Si aan u bloona muuqaalka, haddii aad ka hesho muuqaalada caynkani oo kale si aan kugu soo badino, laagsaar mahad sanid. Nolosha dabeecaddu waa nolol organic ah oo marnaba aanan isbedelin. Qofka mar walba ee dabeecadda uu dhex galana waxa uu wax badan ka fahmaa sida noloshay u samaysan tahay. Dadka baadiyaha ku nool ee wax tiknoolajiyaha aanan haysan marka loo fiiriyo dadka magaalada ku nool, reer baadiyayaasha ayaa kagaga aqoon badan kownka, waayo qofka reer miyiga xidigaha, xilliyada, webiyada, geedaha, wax walba ee dabeecadda ku salaysan si aad ah ayuu u yaqaanaa. Balse waxaa nasiib dara ah in maanta noloshani dadku ay ka soo guureen, laga soo bilaabo casrigii warshadaha, dadka si tartiib tartiib ah marka ay bilaabeen in magaalo ay soo degaan, waxaa sidoo kale soo baxay dad badan oo arrintani xal wanaagsan aanan u arki jirin. Mid ka mid ahna waa Bama Faysalka Ted Kaczynski. Bama Faysalkani waxa uu ka baxay jaamacadda Harvard, takhasuskiisuna culuumta xisaabaadka ayuu ku qaatay. Ardayda jaamacadda ayuuna cashar siin jiray, qof aad u degan oo dadko dhan aanan soo dhex gelin, keligii nool ayuu ahaan jiray. Maqaalaadka uu qori jiray waxay u badnaayeen ka wacyigelinta dadka iyo inay u noqdaan nolosha baadiya, magaalada iyo tiknoolajiyaduna dadku inay ka dhex baxaan waxa uu arkayay wadada ugu fiican ee nolosha. Markii qof fikirkani ku raaca uu waayay Bama Faysalka, isaga ayaa naftiisa isku xilqaamay in shaqada jaamacaddu iska dhaafo, keligiisa ayaana waxa uu u go'ay isaga oo dhan aad u yar watay in dabeecadda meel duur ah hooy uu ka dhisto, halkaana uu wax ku beerto, sidoo kalena halka uu wax ka ugaarsado. Noloshani oo wax qarasha aanan u baahnayn, Bama Faysalku waxa uu u socday 2 maalin meel u jirta magaalada uu degan yahay, kadib ayaa meel cidla oo xayawaano oo keliya ay ku nool yihiin ayuu teenna ka dhistay. Waxa uuna watay oo keliya aalado yaryar ah uu isku difaaco haddii xayawaan uu soo weeraro. Sidaasi ayuuna Bama Faysalku in muddo ah halka ugu noolaa. Xilliyada waxyaabo muxtaaj ah u baahdana baaskiil ayuu watay Bama Faysalka, 2 maalin ayuuna magaaladu dib ugu soo noqon jiray, wax taleefoon ama nidaam lagu xiriiro midna aysan jirin. Sida uu qoyskiisii uga soo baxo bil ama sannada kadib ayuun baa la arki jiray isaga oo socda oo soo noqday. Xilli xilliyada ka mid ah Bama Faysalkani arrin jirtay danteed waxa uu ku qasbanaaday in magaalada dib ugu soo noqdo. Maalin kadib marka uu magaalada dantiisii uu ka dhammaystay ayuu dib ugu noqday duurkiisii halka uu hooyga ka dhistay, balse waxa uu arkay dad aad u badan makiinado iyo baabuur halkaa ka shaqaynaya. Waa dowladda oo halkaa dhismooyinka wadada ka wada. Bama Faysalkani marka uu halkaa cidlada uu ku arkay dad shaqaynaya aad ayuu u xanaaqay. Dadkii shaqaalaha ahaa ayuu ku amray in shaqadani ay joojiyaan, balse waxa ay ku dhaheen inagu dad amar la sii oo keliya ayaynu nahay, haddii aad rabto inaan joojino shaqada la xiriir maamulka dowladda. Warqad ayaa waxa uu u soo qoray Bama Faysalka dowladda si ay u joojiso mashruuca wada samaynta ee magaalada bannaankeedii ay ka wado, balse cidna waraaqadiisu dib uguma aysan soo jawaabin. Muddo kadib Bama Faysalku marka uu jawaab waayay xanaaq ayaa ka batay, waxa uu bilaabay in shaqaalayaashu u gacan qaado si shaqaday u joojiyaan. Maadaama Bama Faysalku keli uu yahay, way xireen shaqaalayaashu waxayna u dhiibeen booliis. Bama Faysalku waxaa lagu soo eedeeyay dembiyo ay ka mid ka yihiin in weerar uu ku qaaday koox ama dad iska shaqaysane oo waxba aanan ka samayn. Si kastoo ay ahaato, dood dheer ah advokaati kadib Bama Faysalku waa la soo daayay.
balse koolkani fekerkiisu waa uu ka duwanaa midkii hore. Waxa uu ku fikiray in dadku uu ka aangoosto waxa uu bantay sida bambada iyo waxyaabaha qanxa la isugu rakibo. Guud ahaan, Bonfaysonku noloshiisii sida magaalada ayuu ku soo noqday. Waxa uuna doonayay koolkani in dadka uu tuso nolosha ay doonayaan ee tiknoolajiyada dhankeedii xanuunka badan. Waxa uuna ka bilaabay Bonfayson jaamacaddu iskala shaqayn jireen. Bonfaysonkani waxuu kaga duwan yahay dilayaasha kale, isagu qofna si toos ah waji ka waji uma uu dilayo, balse qof walba waxyaaba qanxa ayaa wax uu u soo dhex gelin jiray buwaag dhexdoodii. Sida hadiyad oo kale, isaga oo magiciisa qani ayuu u soo dirin jiray. Sidaa ayuuna ku sameeyey Bonfaysonkii jaamacadda. Waxaa gurigiisii yimid kaango, cidna aysan aqoon halka laga soo diray. Bilowgii waxaa lagu fikiray alaab lagu soo qorday inay tahay, balse waxaa ku qoran magaca saxda ee Bonfaysonka. Bonfaysonkii waa uu shakiyey kaangoogani aanan la aqoon halka uu ka yimid. Waardiyaasha guriga ayuu faray in ay furaan si ay u arkaan waxa ku jiro. Waaba bamba markii la furayba horay ayay ka qanxday. Nasiib wanaag, weerankani bambada cidna wax saameyn ah kama aysan soo gaarin. Kaliya Bonfaysonka ayaa dhaawac aad u fudud soo gaaray. Bamba kale ayaa waxa uu soo geliyey kartoomo si la yaab leh waxa uu u soo diray magaalo kale. Si mucjiso ah oo aanan la ogeyn ayuu bambadani u soo geliyey qaybta kaangooga ee diyaaradda. Nasiib wanaag, diyaaradda iyadoo hawada ay ku jumto ayaa laga warhelay in bamba ay ku dhex jumto. Koolkaas ayaa si degdeg ah dadka diyaaradda saarnaa loo badbaadiyey. Bambaduna iyadoo aanan la qarxin ayay ciidamada ammaanku ay qabteen. Waxaase ku qornaa bambada erayo laga soo gaabiyo xoriyadoon ayaan ahay. Si kastoo bambadu la isugu dayay in fara laga helo, waa laga waayey. Sidoo kale, weerar noocani oo kale ah ayaa waxa ay ka dhacayeen magaalooyin kale. Mar walba uu weerar dhacana waxaa ku qornaa jintay waxyaabaha laga helo xoriyadoon ayaan ahay. Kelimadani xoriyadooniduna booliiska dhexdoodii waxa ay ka noqotay mid caana. Waxa ayna fahmeen in hal qof oo keliya dembiyadani uu sameynayo. Marka ay badatay dhacdooyinka noocani oo kale, FBI-du waxa ay ninkani madaxiisa duul dhigtay malaayiin doolar ciddii soo qabata. Ugu dambeyn, ninkani walaalkiisii oo guriga jooga ayaa ka shakiyey, kadibna markii qoraalada taybka uu ku qorni jiray uu ku arkay kelimada caanka ah ee xoriyadoonimada. Koolkaas ayaa walaalkiisii waxa uu la xiriiray si qarsoodiya FBI-da, waxa uuna ka cusaday dad dambiilayaal ah in loo soo diray guriga maalin iyaga oo wada joogaan, walaalkiisuna si uusan uga shakin. Si kadis ah ayaa maalin qola ka socota FBI-du ayaa guriga soo gongaracay, kadibna waxa ay baareen guriga dhammaan meel walba oo ka mid ah. Waxa ayna arkeen dembiilahani weyn ee la raadinay in ninkani uu yahay farta uu ku qoro taybka in bambooyinkani kuwa badan oo ka mid ah fartani ay ku taalay. Gurigana sidoo kale waxaa laga helay waxyaabo laga sameeyey waxyaabaha qanxa, kadibna ninkani waxaa lagu xiray walaalkiisa hortiisa isaga oo malaayiin doolarna jaabka gashanaya. Bonfaysonkani waxa uu u dagaalamay in dadka uu tuso nolosha tiknoolajiyada in bani aadamka caafimaad ahaan iyo IQ ahaanba inaanay u wanaagsanayn. Marka tani uu ku guudaraystayna, waxa uu bilaabay in dadka uu ka aqsado uuna tusay isaga oo tiknoolajiyada adeegsanaya in dadka xanuunka ay leedahay dhinacay ka ankaan.